కండిది బాధ కండిది బాధ todobiyo labaatan sano kadib Soomaaliland waxa u furmay albaabo badan oo siyaasad ahaan ka xidhnaa. Taasina waxay rajaynaysaa la gelisay shacabiga himilada iyo hadafka fog leh ee ku midaysan wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshaha guud ee qaranka, isla markaana u midaysan meelmarinta horumarka dalkooda. Walow ay jiraan xiriir darisyadu heerkoodu sarreeyo oo Soomaaliland la yeelatay waddamada geeska iyo kuwa gobolka, haddana may jirin cilaaqaad dhaqaale oo saameyn ahaan indhaha caalamka soo jiitay, balse heshiiska Soomaaliland ay la gashay shirkadda DP World waa guul taariikhi ah oo ku tidcan geeddi-socodka horumarka muuqda ee qarankan urdinka ahi uu ku tallaabsaday. Heshiiskan saddex goosoodka ah ee sida wada jirka u dhex maray Soomaaliland, Itoobiya iyo DP World waa mid si rasmiya qalinka loogu duugay horaantii bishii March. Taasina waxay ahayd tallaabo loo qaaday dhanka horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalka, iyadoo iibinta qadiyadda qaranka Soomaalilandna heshiiskani uu muhiim u ahaa. Xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta oo marba marka ka sii dambaysa hana qaadayay waxa uu haatan noqday qaangaadh. Diyaaradan oo loogu talagalay in lagu qaado hogaamiyaasha dunida ee meeqaamkooda iyo sharaftoodaba kor loo qaadayo si loo muujiyo heerkooda diblomaasiyadeed ayaa ahayd diyaarad khaasa oo madaxweynaha Soomaaliland ay u soo direen madaxda Imaaraadka Carabta, magaceeduna ahaa ACRJC, taasoo muujinaysa kana marakacaysa xiriirka labada dal waa Imaaraadka iyo Soomaaliland. Goorsheegtu waxay cagacagaynaysay 4:20 saacadda bariga Afrika 13-kii bishii Maarij, markii madaarka cigaal ee caasimadda Hargeysa ay ka haday diyaaraddii qaaday madaxweyne Biixi iyo wafdiga safarkiisa ku wehelinayay. Safarkan oo suurtagal ay ka dhigtay martiqaad rasmiya oo ka yimi mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa ahaa mid qorshihiisa iyo ujeeddadiisu ay ka turjumayso xiriir wanaagga Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaan qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliland, waxaanan ahaa saxafiga keliyata ee u xilsaaraa soo gudbinta iyo soo tabinta dhacdooyinka shaqo ee madaxweynaha ugu qorshaysan safarkiisan. 3:05 kadib waxaanu ka degnay gaga diyaaradeed oo gaar u ah madaxda soo booqata dalkan isu taga Imaaraadka Carabta. Diyaaradda hoosteeda waxaa ku sugnaa madax badan oo masabyo kala duwan ka haya dowladda Imaaraadka. Si diiran oo kal iyo laab ah ayay madaxweyne Biixi madaxdaasi u qaabileen. Daqiiqada kabacdi madaxweynaha waxaa la geeyey qolka nasashada, halkaas oo si xogureysi kooban uu ku dhex maray mas-uuliyiinta labada dhinac. Kuwani waa baabuurta loo diyaariyey isla markaana lagu gelbinayay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga waxaa la geeyey qasri koobsaday qurux iyo bilic oo loo agaasimay in la dejiyo wufuudda heer caalami ee dunida, waxaanu wax yar ka durugsanaa bugcadda looga arrimiyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno dalka isku taga Imaaraadka Carabta magaalo madaxdeeda Abu Dhabi wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidaa waxaa ii sheegay safiirka Soomaaliland u fadhiya isku taga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawl Cumar, isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: wafdiga madaxweynu muddada ay joogaan waxay la kulmi doonaan madaxda ka tirsan dalka Imaaraadka, waxaanay ku yimaadeen martiqaad ay ka heleen madaxdan. Ciraaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu yihiin ciraaqaad soo jireena oo taariikh farbadan leh. Waxaanay labada dal lahaayeen xidhiidh soo jireen oo ganacsiga hadday noqoto, xagga amniga hadday noqoto, iyo xag kastaba. Marka
سفر كان يوا سفر كي وهرية مدحونا جمهورية الصومال لأنه كوي ما تو مددي انتي أطورتي إن شغلة مدحونا نمدا مال النما أربعة أفرية بنكي بشي مارج مدحونا هالصومال لأن موسى بيح عبدي وحو قصر قالوا أرمي دلك سكوتا جمارات كعربتها كقابلي رئيس الوزراء كحجين كأهل وزير كمدحتوية الدلكا شيخ مسور بن السيد آل نهيان سيدو كلانا أحمل كيلها كوحدة كوبادة عكتا إنجريسكا إن مانشستر سيتي وحاني لبدا مسؤول كوضا حالين كنوضا حاجو دين حريركا ولال تنمو غنعسي إيا سياسة ديد إياقو كو ديرادي سيدي لو كبعين لها حريركا كرد حيا لبدا دل كولان كان وحا ديرد دلوغو ساري سيدي سومالي لان وحلقالا قبل لها أرمها داقان داقالي إيا فوضودين تاسكو سعودكا لبدا بلشو إيا لبدا دلكو كلا داقان حنوني مثلاً لقول النّو دولة الإمارات كا، وحنو ما أنت لقول النّي شيخ منصور بن زايد هيون لقول النّي وزير كا مدحتوية ده، سوى نعكسن با وهذا كاس نوعه دعي، وحنو كوضع هذا اللي دنا هلا بضل، لنعول با، وانا نسقى فكر الناس في عنا ونوعه دعي، سوى نعكسن انت لك نشوني ونلقسو دوي وملقيه شرف له. ما ليش معاه؟ ترسيغ ميلاد قونا ووها اللحية طبان كبشا ماريج مدحوناها سومالي لان موسى بيح عبدي يوفتيغ وهو قامينيا وحاي سلاد هرو اوكتر مادين مقالا قناعسيات كدالكسكو تاق امارات كعربتا اي دوباي وحانا قلبيه قاديد خاصة او دولد دالكاس ايوغو تلقى شي مدحونا بيحي يوفتيغي سينا او اديغان انتا اي كسوغن يهين دالكودا وحانو وفتيغو ليشان كساري شيت كقروح ذا بدن إحريرية مقالوين كأبو دبي إيا دبي وفتيقا مدحوينها السومالي لان مقالة دبي وحي اوتاقين حولو شاقو او غيب كاها سفر كودا انتي آنو مدحوينوه سفر كيسا شاقو إيا دبي قودا قرين وحا او قريقي او كدقين يهي مقالة دا او كبوغضي مدحوينيه هوري إيا سومالي لان مدني أحمد محمد محمود سيلايو إيا مرودسا آمن ولي الشيخ محمد شردي وحاني وضا قاتين وقتي كوبان او اي كاقا وضا هاللين حالة دي قود اي دلك سومالي لان ايو وحيابها اوغا قبصومي سفر كمدحونوه وكوچوغو دلك اسكوتاق امارات كعربتا ايا هالك اي مرايسو مشاريع دهورو مرانيد اي سومالي لان ايا اماراتكو اي وداگان وحانو سي ودني سعودال كايجي مقالة دبي مدحونها سومالي لان موسى بيح عبدي ايو وفتيجي سوحا هاري مشرفيد ugu sameeyay hoteelka Jumeirah Emirate Tower ee magaalada Dubai gudoomiyaha shirkadda DP World Sultan Ahmed bin Sulaim hari masharafeedkan waxaa la iskaga xaal wareystay mashruucyada qiimaha badan ee maalgelinta dakada berbera iyo sidii loo sii kobcin lahaa guulaha laga gaarayo maalgelinta Somaliland ay la wadaagayso caalamka ee shirkadda DP World ee bafurka ay u tahay isla لحية طبانكي بيشا مارج مدحوناها جمهورية دا سومالي لان موسى بيح عبدي وحاو تاقي حارونتا ورباهينتا مقالة دا دبي وحانو حقوران كسابسا قديو دا سومالي لان يقولها اي سومالي لان كتلابسطي وحي كدن بيي مركي اللاسو نقطي مدح بناني ديدا او كو أستي سنيد سيديد يطبانكي بيش مي كون يساقال بغول يو كوب يساقاشنكي وسي ورباهينتا عالمكا اي كاو قشدل كيماراتك عربتا Somaliland is an independent state which got its independence from the Britain in 1960. We joined Somalia, the Italian colony, voluntarily in July 1960 with the aim of liberating the five Somali territories under different countries. And in 1991, the Somali Republic has collapsed and Somaliland regained its independence in May 18, 1991. Since that day, 27 years, we have made... Somaliland waxay ahayd 72 sanadood dal madax banaan. Waxaanu hirgalay guulo muhiim ah bulshada reer Somaliland. Waxaanu qabsanay doorashooyin kor loogu qaaday heerka dimuqraadiyadda qaarada Afrika iyadoo taasina Soomaaliland ka dhigtay dalkii hoggaaminayay dimuqraadiyadda geeska Afrika
waxaa talada Soomaaliland u kala dambeeyey shan madaxweyne. The last election of the presidency, people of Somaliland, the majority of them, 370,000 votes out of the 500 members elected me as the president. Dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya waxaanu ku kala duwanahay nabadgelyada, doorashooyinka, iyo haykalka dowladnimo, iyo sida loo xaliyo marka uu khilaaf bulsho yimaado. They have not the trust and the power of the voter of the people and the citizens. We have signed the agreement with DP World and the United Arab Emirates for the base in Berbera as a sovereign country and state of Somaliland, and it will be implemented by our government. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa sharaxaad cilmiyeysan ka bixiyey jiritaanka Soomaaliland iyo guulaha ay ku tallaabsatay mar warbaahinta caalamka kula hadlayay xarunta warbaahinta Dubai. Somaliland is not part of the Federal Republic of Somalia. It is not. Somaliland qayb kama aha. Somaliland qayb kama aha Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay qawaaniin ay ku dhaqanto. Sharciyada lagu xukumo dalka Soomaaliyana qayb kama aha. To the federal constitution, the Somalia parliament does not represent Somaliland people, and Somalia prime minister and president have no jurisdiction over Somaliland. Soomaaliland waa qaran madax bannaan oo shacabkeedu u tashadeen masiirkooda madax bannaanidooda ku qotoma iyo kamidha dhalinta qadiyadooda ku aadan inay noqdaan qaran madax bannaan oo beesha caalamka ka mid a. Outside the authority of the elected president and the elected parliament in Somaliland, and Somaliland was an independent country. Intii madaxweynaha Soomaaliland mudane biixi uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, socdaalkiisa iyo guud ahaanba qadiyadda Soomaaliland waxaa si dhow ula socday warbaahinta caalamka, iyagoo si xeel dheerna uga faallooday horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay iyo guulaha u hirgalay jamhuuriyaddan aan ictiraafka ka haysan beesha caalamka ee iskeed u noqotay mucjisada dimuqraadiyadda qaaradda Afrika. Telefishinno badan, idaacado iyo wargeysa caalamka laga leeyahay iyo websaydo qoraalkooda aada loo akhristo ayaa soo baahinayay dhacdooyin cajiiba oo safarka madaxweynaha iyo guulaha Soomaalilandba ku taxalluqay, taasoo indhaha caalamkana ku soo xidhay Soomaalilandtan horumarka guulaha leh gaadhay. Safarka madaxweynaha Soomaaliland uu ku yimid Imaaraadka Carabta ayaa kobac diblomaasiyadeed ku riday siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Waqti habeennimo ah, magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta, jaaliyadda reer Soomaaliland ee dalka ku dhaqan ayaa munaasabad ballaaran ku maamuusay madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaanay muujiyeen dareenka jacayl ee dalkooda iyo madaxdoodaba ay u qabaan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tafaasiil ka bixiyey kaalinta jaaliyadda Imaaraadka Carabta ku dhaqani ay kaga jiraan horumarka dalkii ka socda. Jaaliyadda reer Abu Dhabi oo ku sultan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dalkoodu leeyihiin soo dhaweyntaan soo dhaweysee iminka iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay ilaa iyo shilingeyda jabhada noo soo direyseen aada iyo aada noogu mahadsantihiin. Markii madaxweynaha Soomaaliland uu soo gaadhay dhismaha sarta dheer ee rugta ganacsiga Imaaraadka oo ku taalla magaalada ganacsiyeedka Dubai, waxaa ku qabilay guddoomiyaha iyo weliba agaasimaha guud ee rugta. Waqti kooban ayay dabaqa sare ee dhismaha ku wada qaateen madaxweyne Biixi iyo madaxda rugta ka arrimisa, waxaanay iska xaal wareysteen xiriirka ganacsi ee labadan dal ay wadaagaan iyo sidii horumar intaa ka ballaaran loogu sii dari lahaa. Intaa kadib waxaa la daafuray xafiis ganacsi oo Soomaaliland ay ku yeelan doonto dalka Imaaraadka Carabta
كان شقين دونا جناحسي قلبنا دل أي وداعيان. سومالي لان قول تاريخي أي أوتاي إن مجالات دبي كفرتو حفيز جناحسي أو وحوين كتريا هرمك تشموريد السومالي لان سدا وحور باهي تعالم كأشجعي مدحونها تشموريد السومالي لان موسى بيح عبدي أو كهلي بسمها دير الركت جناحسي إماراتك. إن شاء الله هو حنقدر تقبله ونعكسن وسيكر لسه إسكاش لأن حاجة دقارها يهرمك تذكي وتذكر عسك ونعكس تعلمت القوة إلا يقرني ذي هري أنت أنا تشوفنا هو حنكر كلناي سودوين ونعكسن يقدرين لما مذا حضا يهوج أمياش الدلكن وغريه شيخ خليفة شيخ محمد الراشد ابن كرثوم رئيس الوزراء رئيس وزارة كحين كمنصور وزير هذا على كلناي تشامبر في كمرس ساكن السود ويجي ما قع وفتي عنو كهذا كذا الكبا آدي أدبرد كم هذا قينا السود وين تأيي قدر أنت سومالي لان هي إمارات كعرب تحرير ككرد حيا ما أهمد عصب ويهور أي أوذا جن حرير دقن يومد وحس ويدارسي ومددر صوتحنا فريتان كحفيز كري وحو سومالي لان كتريا وحيا ببضن أو كينيا كبر دقاله إسفهان دحمر سوماليلان يدرلك عربيد سيدا وحا شيغي وزيرك خارجيك سوماليلان دكتر سعد علي شري وقيب كاها وفتيق مدحوينها سوماليلان قصر إمارات بانس وقوبت مدحوينها سوماليلان يوفتيقي سو أي كدق جنايين مقالادة أبو دبي اي عاصمة دالكا وحا نقسو قلبيين مدحصري وحلل مهيمة كاهي صح حكومة دالكا وحا نينوسو قلبيين مدار قاره او مدحدة دالكاس اي كدولان كنسو الدقان هالكاسو اي ديار نوغو احايد ديار الدين خاص كاهايد اي اماراتك عربتو اي اوغو تلقرين اني وفتيق مدحوينها سومالي لان او سوقادو عاسم الدهر قيسا دمان وفتيقي وحي كسو انببحين دالك اماراتك عربتا وحاني او سو حركة حدين دالكي هويو اي سومالي لان او مدو تدوباد كدو اي كمغنايين وقت ساعدة قاتي كدب diyaaradii nasiday waxa ay ka soo degtay madaarka ciigaal ee caasimadda Hargeysa waxaana diyaaradda hoosteeda wafdiga madaxweyne Muuse Biix Cabdi ku qaabilay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland badi golaha wasiirada dalka shir gudoonka golayaasha qaranka iyo madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa ee Soomaaliland iyada ay ka mid tahay halduu ka bulshada